السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي بقالية أصحابتي نغالية أسيتهين أما في عنتهين من نبات خبتين إلهي إذن كيس ويدي رجينا أعمال قصتو أدونك كجوكتان قير إيا فرحات لسود دوبانيه ويلكم ويلكم اسكسو نقط كلو وناكسان وما موانا إيا مركلة إيا شانل كيني ما موانا إيا ساحي بدا قالية يسود وهذا نسود وهذا خير إفرحل سود وهذا ليه رجلين كلان يدين وذا الله يدين بركة يسود وهذا خير إفرحل سود وهذا ولكم هاي ليه رجلين تام وحق سيسا قبده هنا أورك قاضي ما شاء الله إلهي هات كيو ولا تغير قبتن الله قصو صرفه إن إلا دن لكن تبنا يو إلا دان وحواي المها مركي أورك كجلان للي هي بيه بدن مهيستان أما بيبي بيها كوير أما نفقة أما سينيسو إن إبدا أما بلسنتركا أما مندارتا قفل بهو يقان مركا محاكوس كريو إلا هيبا وحق أور هو يسا إذي شاق أما أنا أغنى هيبا إلا هيبا أغ إلا هادا لعضو إبن آدم وإسكا هادلا إلا ما هاس إيوحو مرايو أور هو يكو رح مرايو أما بنانكا كو مرايو إلا هيبا أغ إن وحال إرادة هو يوينكا قار رحمك إلمها عنا بضان سيو عنا قشن كيلو غارا أما بكا بضان قبلها قارن إلمه هذا رحمك مسينا عنا هو يدو سينا لكن عنا مسينا عنا يار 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 أو أندوي دي دشا أما مرارك قار دختر كابو كودغو إن والغا سو سارا إيو بنانكا لغو كورينا إيو والغو غوقالا إيو عنا قان معرات فول مقالي كارو ينو سايدو دعيفو يهي biya ma haysto nafaqo ma qaato wax badan la dhaha ama kuriimadooba joojiib ama gudahaadu ku qallalo ya cunuga malaha cunna ma haysto marka wax koos kareey lama yaqaano taas waa mar walba idin dhaha meesha meel waana waa meel isla tacaal waa gabar walba baby isku diyaarinayso adigii sooshkaaga ilaahay wada barya inuu ilaahay ma aragtay xilligan specialka ah ama aad bulad isku diyaarinaysid ama aad baleedo uurki aad qaaday inuu ilaahay ku barakeeyo ilaahay inuu kaaga dhigo uurka uur sahlan uulad caafimaad qabto uulad ma aragta adigana aadan ku dhibaatoonin ayagana ayna dhibaatoonin ilaahay inuu idinka soo sarifo aamiin ya rabbi arrinkan waxa la yiraahdaa ilaahay baa wax og laakiin waxa uu lagu qiyaasaya inay dhanka ka socoto placenta ama mandheerta marka cunuga waxa wax siiyo ilaahay baa wax siiye wuxuu jirkaaga ku haystaa ama uu ku dhajistay wax loo yaqaan placenta ama mandheer ama ibi marka ibidii ayaa wasaqdana ka qaado cunadana siiso hooyada iyo cunadeedana way ku xiran tahay hooyadii isla sii taashay caloosha nadiifisay beerka nadiifisay hormoonka qurxisay markay uurki qaadatayna ama uurki qaadayna ee cunno fiican cunaysay macquul inuu beebigaaga nafaqo gaarto oo helo wuxuu u baahnaa oxygen iyo nafaqo iyo nutrient iyo wax walba ay noqoto inuu cunugaaga helo nafaqooyinkaaga laakiin hooyadii cunto Soomaali ama cunto yaro iska maareeyta nafaqo lehayn qaadanayso iyadiiba ay qalalan tahay in cunugi muxuu kaasi cunaa cunugu wuxuu cunaa waxaad adiga cunto cunaa marka daas waa idin leeyahay gabdhaha isla tacaalaayo fadlan cuntada qurxiya ilmaha dada waxa jira afka leh ka rabo dadna way ka go'an tahay qudaaraha salarada caanaha cunno fiican wax wanaagsan cuna cunto biyo leh biyo badan oo nafaqo leh waxa lagu leeyahay abtu waxa laga rabaa hooyada uur kale 12 koob oo biyo inay cabto in biyahaas inay noqdaan biyo nadiif ah biyo mataamaha gabdhaha waxay rabaan iska cabaayaan rahimku waa very smart hadaanan adiga jirkaaga nafaqo gelin maaratay ma sameyn karo cunugi wuxuu siiya malaha mid kale placenta ama mandheerta ama ibida waxay filtreysaa waxaad adiga cunto soo hadaad baasa suugada cunto hadaad maaratay wax oo maaratay aan nafaqo lahayn aad cunto kale muxuu qaadaa oo nafaqo ah oo beebiga siiya soo badan rada sida qamadiga iyo masagada iyo digiraha salbukada iyo digir gaduuda iyo bocorada iyo maaragtay caana fadhiga iyo loosyada qaar iyo hooyada markay maaragtay fruudyada wanaagsan sida saytuunka iyo kiwiga iyo
kaarootka iyo hooyada cunooyinka hooyada uurka u fiican qaadato markiiba jirki wuxuu la ordaa nafaqadii oo beebiga ku shubaa. Marka hooyada markii wax laga qaado la waayo waxaa dhaceyso in cunugii uu ka goynayo tartiib tartiib anfacadii rixmkii ama ibidii ay ka jarayso. Hadhowna waxay ku biishuban kartaa inuu cunugii gudihii ama ku maydo ama uu ku silco ama rafaad hooyadii ay uurka ku marto. Waxaa jirta hooyo umushay oo dhiig in lagu shubo ay noqonayso sida aad ugu dhiiglaada ah. Beebiyaa laysku diyaarinaa adigiyaa dhiiglaan ku haysa anemia. Haddii Ilaahay uu kuu gunto amarka Ilaahay ukuntaadu nabad qabto, xaajigaagu nabad qabo, ilmihii Ilaahay kuu gunto, conception uu dhaco, saas markuu ilmuhu derbiga makaanka u qabsado nafaqadiyaa bilaabanayso. Markay bilaabatana adigu waxba ma haysid. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa arrinkan wuxuu qabsadaa gabdhaha dhiigkarka leh, adoo dhiigkar already dhiiggaada ku jiro. Haddii aad uur qaado waxaa dhici karta inay placentarka ay pressure badan dareento ee cunugii nafaqa kuu siinay. Soo dhiigkarka ha layska xaliyo, hurdadaada hagaaji, cunadaada hagaaji, fitamiinaad fiican sii qaado, caloosha nadiifi, beerka nadiifi, sidoo kalena dhiig macaanka. Marka ciladaha oo sida sahalka lagu hagaajiyo waxaa kamid a dhiig subaga, dhiig macaanka, maaragta waxyaabaha lafaha qabto sida dhaxanto kale markii qofka jirka ka gasho, maaragta waxyaaba badan waxaa iska dhici karo hooyada caafimaadkeeda quseeyo, sida maaragta fatiiga oo kale ama daalka, dhiig la-aanto kalaa kamida, markay kaa yartahay birta ama maaragta yaanka ama feerada waxa loo yaqaano markuu kaa yaryahay. Marka dhakhtaradana bal la xiriira, caafimaadka guud oo dhan ogaada, Ilaahay baa horta ilmaha bixiyo. Laakiin markuu uurkaaga galo, haddii lagu yiraahdo ilmihii calooshaadi uu ku jiraa laakiin jirkaaga nafaqa ma siinayo, inuu talaa kugu oogmeyso. Gabdhaha qaar waxay dhaawari, maxaa sameeya, now I'm ready, wixii lay dirabu inaa cuno waa rabaa. Marka sii baro wax fiican, sii baro nafaqooyin fiican, sii cun. Waa aragteen dadka ku jira dabiibka cunooyinkani lasoo hordhigaayo, normali saas wax muu cuno maalin walba, sax. Soo saasaa lagaa rabaa inaad qadadaada u sameysid, quraacdaada u sameysid, cashadaada u sameysid, biyo badan qaadatid, socod sameysid, caloosha bixisid, jirka dhan inaad diyaarisid. Maanta haddii gabar la guursanayo waa ogtihiin siday gurigooda u dhex joogto, u dhaqaaqimeyso, gurigeeda aadimeyso. Waa in la tacasiro, maskaxda loo dhiso, jirka loo qurxiyo. Aroosad ayaan dhan ah farxaddii arooska kaasii muuqanaa, sax. Marka beebi marka laysku diyaarinaa saasoo kalaba, jirkaaga inaa nafaqeysi, jirkaaga inaa ogaatay family planning magiciyaa laga xumeeyey, waxaa laga dhigay kaniin bacrimisa family planning qoorta loo geliyey. Family planning waa markaad isku diyaarinaysa family ood rabtid inaad uur qaado, you trying to conceive, ood Ilaahay baryayso, ood isnafaqeynayso, oo wadada loo mara aamiraysid. Hadday tahay socod, hadday tahay dabaal, hadday tahay jimicsi, of course qof salaama, hadday tahay duco, cunada completely iska bedeshid, moo nafaqa aa jirkaaga gelisid iyo jirka sowjkaagaba. That's what they call family planning, and that's what it's supposed to be, family planning. You're planning to conceive. Laakiin kiniin baxrimise family planning qoorta loo geliyey, magici dhan waa laga afduubta. Marka familigaaga balaangaree, dadka lagu yiri maaragta jirkaa ku qalalay ama beebigaagii maaragta biyo ma haysto ama nafaqo ma haystane, Ilaahay baa garanaa waxa ka khaldan. Laakiin waad ogtahay hooyada isdiyaarinaysa nafaqadeedu inay badan tahay, in jirka laga ilaalinayo, Ilaahana ilaaliye in cilad ku dhacdo, ilmihii in laga ilaalinayo, waxa loo yaqaano birth defect. Marka Ilaahay ha ilaaliye birth defect. Muxuu ka yimaadaa birth defect? Wuxuu ka yimaadaa nafaqa la-aan, wuxuu ka yimaadaa maaragta fitamiin la-aan, wuxuu ka yimaadaa jir loaded ah oo qashin ka buuxo, dacar ka buuxdo, maaragta on hayo fitamiinku low ka yahay, jir iska tacabsan, korna qof noolo xayiyo degdegleyna uga eg, gudihiina xoogaa ila gara ka ah. Marka hooyada ha isla tacaasho aabuhu, ha isla tacaalo ilmuhu markay caloosha galaane, nafaqada ayaan laga joojinin. I know walaac waa dhib badan yahay. Markaa saa u qaado oo jirkaaga la wareega beebigin oo nafaqa ka qaato, uu mita afka masaari kartid, waxay shalay cuni jirta uu ka dhargi jirta, maanta waad ka go-eysaa. Waa waxyaabaha ugu maaragta cajaa'ibsan ee la maro.
shalay waxa jiray dad cunto kasta cunay maanta aan mid kasta taabanin oo hadaa xataa urido sanka ma tag ka keenaysid marka yalla ha fududeeyo si duceysta ur qaadi sahlan ilmo caafimaad qabo aabbe iyo hooyo caafimaad qabo allah idin barakeeyo arrinkan aamin ya rabbi dhammaan allahna barakeeyo duceyska mareebe arrinkan faldan ugu waa wax ka jiro liningka ama ina wall lag darbiga gudihiisa makaanka marka la isla tacaalayo hadda gabdhaha aan la shaqeeyo wadogtiin ama dadkii aan hore u la shaqeeyay darbiga makaanka inta badan waa iska wareysanaa waayo hadduu nadiif yahay oo wasakhda iyo dhiigaga ku harharay iyo xinjiraha iyo xabka iyo ay ka nadiifoobaan hadda darbi la cadeeyey iyo darbi wasakha isku mid ma aha daxashu markay ka hoobato darbiga makaanka beebiga markuu ilaahay kuusoo rakibo oo darbiga makaanka ku dhako markaas wuxuu bixinaa darbiga makaanka jirkii aan la tacaashay ee nafaqada badan haystay calooshii nadiifka aheed dheefshiidkii nadiifka ahaa dhiigaaga gudihiisa oo filtraysan you guys waa ogtihiin aan umaleyna dhiigga waa la nadiifiya you cleanse your blood cuntooyinka freshka iyo cuntooyinka specialka iyo nafaqooyin u qaasa ayaa bloodka lagu cleanse gareeyaa marka hooyada inay dhiiggeeda nadiifiso oo cuntooyinka dhiigga nadiifiya ee qaadato waa muhiim aad ay muhiim u tahay marka khayr allah idin siiyo khayr allahna sii dhammaan waxa fluidka ilmaha ka yareeya ama qoyaanka ilmaha ka yareeya lama yaqaano laakiin jirka wax ka qasan yahay hooyada da'uurka iska qaaday wax kastay mari kartaa laakiin hooyada ilaahayna bariday dadaalna sameysay macquul inay ciladan ka badbaado gabdhaha qaar dhaqaatiirta waxay dhahaan wax lagu qaban karo male waxaan sugaynaa cunugaas intii ma aragtay tii rabbi u timaado cunuga soo roonaaday oo 7 bilood iyo soo gaaray laakiin gudihii ku qalalayna inta badan waxaa la yiraahdaa gabadha waa laga soo saara ama waa laga fuulina cunugan gudahaaga inuu ku jiro inuu banaanka joogaa loo qaatay marka waxbana lagama qaban karo walci hadduu ku salfaday cuntadii kaa jarayna eed kuma lihido walciyaasaa kuu galay laakiin walaca ka hor haddaad istayacdo eedaasadaa wax ku leh waayo adaan isla tacaalin adigaanan ma aragtay jirkiisii nafaqaysanin awoodna ilaahay bay u sugnaatay marka hala dadaalo dadaalka laba jooro kaaga darima duceyso ilaahay ducadaha ku aqbalo haddihee ilaahay bay awood u sugnaatay laakiin arrinkan dadka waa qabsadaa waa lala tala wareeraa waa lala niyad jabaa maxaa sameeyaa haa la dhahaa inta arrinkaas mar walba isoo weydiiso ilaahay idiin qalbi adkeeyo ilaahay ilmiina idiin adkeeyo cunugiyo bilihiisa aada u yar yihiin oo sida maarta 5 bilood oo kale ah marka lagu dhago ama 12 wiig oo kale uu yahay oo lagu dhago 3 bilood camal intee aaday laakiin cunugaaga markuu 7 bilood iyo uu soo gaaro xataa haddaad dhasho is okay you know dhicis waa badbaadaa ilmo soo hormarayo dhowr wiig u dhiman tahay okay waa laga yaabay cunuga saas aad ku dhasho iyadoo isbuucii u dhimaya inuu ilmaha kale ka xoog weynaado way dhici kartaa uu ka tabar badnaado laakiin inuu cunuga uurka ku maaragtay ku bilo dhammaystaa roon adi naftirkaaga waa qanacsan tahay markuu kuu gaaro 38 wiig oo 9 bilood bay waxbaba kaga dhineen ama uu meelahaas kuu gaaro habiyaataa laakiin cunug bilooyinkiisa yar yahay fluidka hadduu joojiyo ama qoyaanka inuu qaato ama nafaqada inuu qaato haduu joojiyo haddii waxwaaye walwal badan ay leedahay sax marka waa kaasa amuurta qeyr allah idinkaga dhiga allah nooga dhiga dhammaan uur hooyana ilaahay unbaa daalacana ibni aadan waxba ma ogo laakiin dadaalkuna ma reebano qur-aanka ilaahay waa daawo fadlan naftaada farxad geli ilaahay bari wixii markaas jirkaaga u qorona wuu maraa laakiin adiguna dadaalkaaga iyo reebanaanin mid meel ka soo baxo allah kaaga dhigo haddii adiga oo saasoo kale lagu yiraahdo cunugii biyo ma qaadanayo aa xanuun badan isku aragta sida calool ma jirin iyo crambin waxa loo yaqaano ama caloosha dhan lagu mamaroojina dhabarka ku xanuunaa fadlan dhaktarkaada u sheeg waayo uurka wax kasii lama yaqaano dhaktarka si gaaraha kuu ogaado adigana wixii a jirka kala kulanta u sheeg haddaase nabad qabto oo laakiin lagu deyriyo lagu yiri cunugii biyo iyo wax ma qaadanayo fadlan adiga la isla tacaal cunto fiican biyo fiican waxyaabaha hooyada uur kale ay qaadato oo wanaagsan doono insha allah cuntadana in yar u qaadqaado haddaa israac cunugii biyo badan sii ood biyo badan isku qalaambisid that's not good marka tartiib tartiib le cuntada u qaado ducada laakiin badso qofkii duceysto
هذا أنت عنين حتى إلهي وكو الضبيبة إلهي وكو داوينة إلهي وكو قرقارة مركا نيدنا وكو قبوبي مركا خير بدن يفرحات بدن إلهي نو ذو ويدي دمان إلا دان انتي هاي ستدان إلهي ما أركتها أو يسرو انتي نن هاي سنين على قد تحدرو انت حد استيارين اي سنة فلا نفتي نحوق ونفقيست أذي إي سوج كاقبا المهن وحو مري دون ووحو قران هلو الدعيو هذا ليه أوركي إيه هذا اسكو ديارني سب أولاد ودعيسو إلهي نقول صقر قادستو ذا دلستو ذا كورنتو ذا إيه وحين قطبا آمين يا ربي أنا جي أنت إسلامك هو واحترو الله نوغي يالو كو جوغ يكو صو صعدب آمين يا ربي هاي صاحب دقالقا وإنو يدي رجل انت كلا هدو إلا إرادو عفي عافي ماد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.